warsaxaafadeed rasmi ah oo maanta oo ay taariikhdu tahay 8 August 2020 kasoo baxay bangiga dhexe ee Uganda, Bank of Uganda, ayaa lagu shaaciyay in bangiga Salaam African Bank oo loo soo gaabiyo SAB uu si rasmi ah ula wareegay lahaanshaha Top Finance Bank Limited oo laga furay dalka Uganda sanadku markuu ahaa 2012. Waxaan halkan bulshada kula wadaagaynaa in Salaam African Bank oo xaruntiisu tahay dalka Djibouti uu si rasmi ah ula wareegay bangiga Top Finance Bank. La wareegitaankan wuxuu ku suurtagal baa la yiri iyadoo la raacayo ogolaanshaha Bank of Uganda laguna saleeyay sharciga hay'adaha maaliyadda Financial Institutions Act FIA 2004. Salaam African Bank ayaa xaruntiisu waxa ay tahay dalka Djibouti, waxaana la furay sanadku markuu ahaa 2008, waana bangiga ugu weyn uguna maalgelinta badan dalkaasi sida ay sheegeen hay'ado kala duwan. Ku dhawaad 15 sano oo uu furnaa SAB, waxa uu door lixaad leh ku yeeshay dhaqaalaha iyo horumarka Djibouti, isagoo sidoo kale cagaha dhigtay iskuna ballaariyay wadamada Kenya, Ethiopia, Uganda iyo waliba Malaysia oo dhowaan uu ka hirgeliyey Wafi Bank. Salaam African Bank oo sida ku cad warsaxaafadeedka ka soo baxay Bank of Uganda haatan si rasmi ah ula wareegay Top Finance Bank Limited wuxuu noqonayaa bangiga ugu horeeya ee Islaami ah ee laga hirgeliyo dalka Uganda 2 February 2018 kadib markii dalkaasi uu sharciyeeyay xeerarka bangiyada Islaamiga ah Financial Institutions Islamic Bank Regulation. Cagadhigashada Salaam African Bank ee Uganda wuxuu calaamad muuqata u yahay ujeedooyinka uu bangigu leeyahay ee ah inuu qayb la xal leh ka qaato isku xirka ganacsi dalalka iyo bulshooyinka Afrikada Bari, Geeska Afrika iyo Bariga Fog. Zakaria Ahmed Muuse, TV Kishabelle, Muqdisho. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5-kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 10 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo farriin qoraaleed ah. Ugu shubo EFC Plus-kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha.